qodobkan shirka jaraa'id ka mid oon ka hadlayno waa naseexo aan u jeedinayno madaxda qaranka, dowladda dhexe madaxdeeda uu madaxweynuhu kow ka yahay, iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ku shiraya magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, kow, waxaad eegtaan xaaladda dalku uu ku jiro, ummadda Soomaaliya dhibaatada 30 sano ka badan ay ku dhex noosha. Waxaad xasuusnaataan markaad doodaysaan ummadda duruufta ay ku nooshay, dhiigga daadanaya, amni xumada dhulka oo meelo badan ka jirta, majaacada iyo gaajada iyo rafaadka ummadda haysta, shaqo la'aanta haysata. Waxa la idinka sugayo iyo shirarkan tirada badan eed wadaan ummaddiina ay idin soo dhowrayso, waxaa habboonayd muddo kooban idinkoo danta gaarka meel iska dhigaya, danta guudna aadaya, toos u aadaya, u naxariisanaya ummadda shirarkiinnu inay mar walba ahaadaan muddo kooban. Waxaan idiin sheegaynaa ilaahay aakhara uu idinkula xisaabtami, Soomaaliduna way idin aragtaa, ilaahayna wuu idinla xisaabtami. Waxaan ku baaqaynaa isu tanaasul, walaalnimo, niyad samaan. Waxaa la yidhi qof hadduu kufo, qof baa kicin kara oo gacanta qaban kara, laakiin ummaddan oo kuftay waxaa kicin kara oo keliya niyo midaysan, niyadiinna mideeya, ujeedadiinnana mideeya, shirkiinnana wax muwaafaqo ah oo khayr ah oo dalka lagu badbaadinayo ha ka soo baxo, ilaahayna ha idin waafajiyo sida saxda ahay danta ku jirto, wacyigiinnana ilaahay ha idiin soo celiyo iyo garashad. Waxaa kelimadan ku saabsan tahay naseexo loo dirayo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo qaranka Soomaaliyeed ruknidu ku taagan yahay, ah, dowladnimadu ku taagan tahay. Runtii shirarka idiin socda oo dhuusamareeb 1, 2, 3 haddana xamar la joogo, ummadda Soomaaliyeed ishay ku haysaa iyo diil badan ayuuna geliyay. Wixii aada horay isugu raacdeen aada baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaan guulihii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug caasimadeeda dhuusamareeb, ama samareeb magacaasna waa loo bixiyey marki dambe. Laakiin waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa al-umuur bikhawaatimiha, umuur kastaba gebagabada iyo cirabteeda unbaa la fiiriya. Xukunka ugu dambeeya, mowqifka ugu dambeeya waa midka maanta aad isor fadhidiin oo xamar ka socda, waa inaad midnimo iyo walaaltinimo iyo dalka iyo dadka loo turo iyo diinta iyo ummaddaana dhulka laga soo qaado maanta inaad u hiilisaan. Waxaad ogaatiin taariikhdu waa idin sheegi doontaa. Waxa weeye maalmahan socday, saacadahaas isor fadhidiin, shakhsiyaad isu yimid oo kaliya ma ehdina, waxay noqon doontaa, carabtu waxay yidhaaheen yowmun lahu maa bacdu, maalmaha ka dambeeya, maalmahaad fadhidiin, waxa aad maanta soo saartiin ayaa lagu qiimeyn doonaa, cumrigiina inta ka dhiman intaad nooshiinna way idinla socon doontaa qiimeyntaas. Marka maanta inaad mowqif raganimo leh inta qaadatiin, aad isu tanaasushaan, danta waxay ku jirtaa waxaad idinku isku raacdiin maanta, siiqooyinka qof kasta maskaxda ugu jirta muhiim ma aha in mid ka mid ay guulaysato. Waxaa muhiima inaad wada guulaysatiin oo aad idinku aad israacdiin oo aad wax isku wada raacdiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed ay waddo cusub ay aada u jeexdiin, idinkana sharaf bay idin tahay iyo magac, ilmihiinna waa u tahay, Soomaaliyana dhulkay taallaa, dhulkay kasoo kacaysaa. Marka waxa weeyaan inaad aragtida marxaladda socod cusub ee la dhisi doono dowladda, marxaladda dhammaanaysa mid cusub bilaabanaysa, inaad aragti midaysan iyo juhdi midaysan iyo qalbi laabxaarnaasho iyo dalkay dadka loo danayo. Dadka madaxda ogaada kursiga intuu ku fadhiyo ninka maamuus ma helo, maamuuska waxuu helaa markuu kursiga ka dhammaado kabacdi, ilaa uu ka dhimanayo maamuuska la soconaayo waxay ku xiran tahay marka ugu dambeysa kursiga ku fadhiyo siduu kusoo gebagabeeyo. Hadduu kusoo gebagabeeyo tanaasulaad iyo dadkuu mideeyo iyo doorashooyin fiican u qabto iyo ummadda oo dhan oo u taariikh u reebana intuu nool yahay magac iyo sharaf uu yeelanaya, hadduu kusoo gebagabeeyo qalalaaso iyo isqabqabsi iyo isnacayb iyo burbur sidan u dhici jirtana,
inta uu nool yahay magac darro ayuu ku noolaanaya iyo ihaano. Marka walaalayaal, magac iyo sharaf aan idinla rabnaa dhammaantiini, ummadda dalka iyo dadka diinta u tanaasula, dalkana maaragtay ummaddana uga farxiya dhagahooda inay maqlaan midnimadiinna iyo baaqad ku midaysantiin oo idin ka soo baxa maalmaha dhow soo socda. ilaahayna ha idin waafajiyo, culimmaduna waa idin duceynaysaa. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kelimadeennan ay ku saabsan tahay saala socotaan shirar baa ka socda magaalada muqdisho ee ku shiraya madaxdii dalka oo runtii mawaadic muhiima ka hadlahaya kana shirahaya. waxaan usoo jeedinaynaa, aan xusuusinaynaa cabsida alle subxaanah watacaala, ilaah subxaanah watacaala in laga baqo. alla ka baqaas ayaa asaas u ah wax kastoo hagaagaya insha allahu tacaala. allah wuxuu leeyahay fataquu llaha waasbixu daata baynakum, ilaahay ka baqa subxaanah watacaala waxa dhexdiina ana hagaajiya. midda labaad waxa weeye wanaag kasta niyadda ayuu ka yimaadaa, marka niyadu wanaagsan in lagu doodo ama lagu falanqeeyo wax kastoo laga hadlaayo ayaa loo baahan yahay. khilaafka la iska ilaaliyo, khilaafku ee dalku baabi'inaya dadku baabi'inaya waxaa lagu gaari mahayo. wixii qoran waa iska imaan doonaan mustaqbalka iyo siyaasadda maaragtay hamiga laga leeyahay waxaa maaragtay wax ilaahay qoray weeyaan. marka wax ilaahay qoray dadka ma seegi doonaan. marka in ummadda loo turo oo ummadda loo naxo oo xaaladda lagu jiro la qadariyo baan soo jeedinaynaa, oo la isku tanaasulo oo maslaxadda caamka la ilaaliyo. haddii maaragtay insha allahu tacaala niyaddu fiican tahay wanaagga waa la gaaraya. allah subxanah watacala waa isagii lahaa in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, haddii labada qof oo maaragtay wax ka dhexeeyaan ama wax ka hadlayaa ee niyadoodu fiican tahay oo wanaagga ay doonahayaan ilaah subxanah watacala uu gaarsiinaya. marka niyadda wanaagsan oo danta ummadda lagu doonahayo ayaan dardaarmaynaa. khilaafkuna waa shar, dacfi buu keenaa, burbur buu keenaa, sharaf dhac buu keenaa, faragelin shisheeye iyo faragelin beesha caalamka iyo dulleyn ayuu keenahayaa.